amritaankeeda dhibaato xooggan ku qaba shacabka iyo gaadiidka, sabab la xiriira inay tahay waddadan biyo fariisi inta badanna saameyn xooggan uu ku yeesho roobabka ka da'a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa isgooska fagax waxayna xiriirisaa saddex degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa waday olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale sidii biyaha looga saari lahaa waddooyinka qaar ee halbowlaha caasimadda oo biyo fariisi ah. waxaa halkan yimid agaasimaha guud ee bilicsoo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho Sharmaacad oo tur yare iyo gudoomiyaha degmada Yaqshid ee gobolkani Banaadir, iyadoona halkan la keenay booyado si ay halkan biyaha ugu saaraan. waxaana gudoomiyaha gobolka uu kol hore sheegay inay aad ugu shaqayn doonaan sidii waddooyinka Muqdisho qaarkood biyo fariisiga ay ugu dhigi lahaayeen meel nadiifsan, isla markaana ay qayb ka tahay nadaafadda bilicsoo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. waxaana markaasi gudoomiyaasha degmooyinka kol hore la faray in dhankooda ay ka shaqeeyaan qaabkii ay ugu shaqayn lahaayeen degmooyinkooda ay xilalka markaasi ka hayaan. intaasi kadib, ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Yaqshid ee gobolkani Banaadir. gobolku oo u dhaqaaqay in uu nadiifiyo, biyaha ka saaro, in waddadii iskoyska fagax islamaantana aanu haddii la yiraahdo ka noqdo rajaynaynin inaan furno, in maxaa la yidhaahdaa waddadaas, in dadaalkaas allah ka yani allah ku abaalmariyo. waxaa yani hogaaminaya agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilicsoo celinta maamulka gobolka Banaadir Sharmaacad oo tur yare, agaasimaha guud ee bilicsoo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dhankiisa hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed u dhowda looga baahan yahay inay sameeyaan iskaashi oo ay iska daboolaan meelaha qaar ee waddooyinka jajabsan, isla markaana uu xusay in maamulka gobolka Banaadir uu ku garab taagan yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay kala shaqayn lahaayeen meelaha ay dhibaatooyin ku qabaan, gaar ahaan maridda waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu soo jeediyo ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshid inay ka qayb qaataan sidii goobtani xal loogu keeni lahaa, halkaasoo ka duwan sida hadda ay tahay oo ah in biyaha la dhaamiyo la qaado, ay haddana biyihii markay yimaadaan mar kale yimaadaan. runtii bulshada degan ee hareeraha waddada waxaa ka codsan lahayd inay keenaan dhulkii lagu weyneyn lahaa warta, si warta ay u galaan biyo fiican, wartana loogu sameeyo dugudhis weyn. runtii waxaan codsanaynaa in mar kale nagala shaqeeyaan bulshada deegaanka, gaar ahaan qaybta degmada Kaaraan, sidii warta loo weyneyn lahaa, keenaanna dhulkii isbayska loogu sameyn lahaa warta fagax. Fadumo Cabdiqaadir Xasan, telefishanka Shabeelle, isgoyska fagax, Muqdisho.